Antonio, quello di oggi è data, tutto è pura fine. بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعنا وناكسن داود يال هلكان وا تلفزيون كشبيل لحروبتي سدخه مغالده مقدسه واحد كوسو دواتان برامج كديرده شبيل لو هلايو كلي اداوتان قودوبده ارمه سياسه ده دلك كتاغان ايان كو قادا دغنا واو برامج كوحان ديرده كوساري دونا ان كو فلانقين دونا غوديغي و سو مغعاباي رئيس الوزراء الصومالي محمد حسين روبله اي كو ادنا سوخوليستا حلبانده لبدا اقل غوبلده wuqooyi ee Soomaaliland oo ay ka soo horjeesteen markaa inta badan madaxda Soomaaliland ugu horeeyay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo ay ka biyadiideen qaabka soo xulistaana ay wax badan isdawo marsan yihiin waxa wareysi bixiyay rasar ku xigeenka dalka Mahdi Guuleed isagoo sheegay in heshiis lagu yahay gudigan la soo xulay rasaraan uu soo magacaabay sida darteed lagu qasban yahay in la soo magacaabo ama wala soo ay soo magacaabaan gudiga ay ka shaqeeyaan sida ay u soo dhisi lahaayeen xilibanada labada aqal ee ka soo galaya gobolada Waqooyi ee maamulkaasi Soomaaliland halkee wax marayaan sideysa tahay in loo soo xulo xilibanada gobolada Waqooyi ayaan rabnaa inaan faaqino qadka Skype-ka ee marka Oslo Norway waxa ku jira Dr. Mukhtar Aynaanshe oo marka ah aqoonyahan Soomaaliyeed siyaasadda falanqeeya aadna xog ogaal u ah si kala hadaan u dhigo siyaasi Soomaaliyeed ee gobolada Waqooyi ka soo jeeda Mukhtar aad baan ku soo dhaweynayaa asalid walaalkay adiga iyo daawashayaasha telefishinka shabeelle waxaan leeyahay waad mahadsantihiin aad baad u mahadsantahay waxaan rabnaa Mukhtar oo inaan gudaha u galno barnaamijka diirada shabeelle ee wasaaraha marka uu soo magacaabay gudigan uu ka soo horjeestay ee gudoomiyaha aqalka sare markaad fiiriso qoraalka uu soo saaray Cabdi Xaashi ee gudiga xagee wax iska qaban la yihiin maxay tahay wax la isku diidan yahay Mukhtar walaal dibta horta marka hore waxa haboon walaalkay inaan ogaano ujeedada laga leeyahay inay xildhibaano Soomaaliland ka soo jeeda ay ku jiraan baarlamaanka Soomaaliyeed waxa weeyaan in la ilaaliyo lana xoojiyo qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed dibna loo soo celiyo dawladdi dhexe ee dalka say taas u suurowday waxa weeyaan in gobolada dalka oo dhan ay ka soo galaan xildhibaano la soo doortay ama sida nasiib darro ay wadankeenu hadda u shaqeeyo xildhibaano la magacaabay laakiin sa xildhibaanada hadda la leeyahay waa la magacaabaya ama gudida uu soo dhisay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble aniga ilama aha inay tahay mid sharci ku dhisan mid siyaasad ku dhisan mid aqoon ku dhisan mid taariikh ku dhisan iyo mid dastuur ku dhisan midna ma aha hadalka ka soo yeeray ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Khadir Guuleedna ma aha mid saxa mid xaqiiqda u dhow ma aha mid dastuuriyana ma aha waayo waxa weeyaan dadkii la leeyahay waa la idin matalayaan xildhibaanada la soo xuli doona ama gudida xildhibaanada soo xulaysa midna lagalama tashan tale lama weydiin wax lagama weydiin siday wuxu jiraan lama weydiin lamana odhan maxaa doonaysaan haddaad xasuusato 2016kii markii madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud uu wadanka xukumayay maadaama uu Xasan Sheikh markaa ahaa musharax madaxweyne ra'iisul wasaare xilligaa joogay Cabdirashiid Cumar Sharmaarkana oo Cali Sharmaarkana uu ahaa xilliin musharax waxa go'aan lagu gaaray markaa in gudoomiyihii baarlamaanka mudane Maxamed Ismaan Jawaari loo xil saaro inuu wax ka qabto in soo xulida gudida yani doorashooyinka heer qaran ee ka soo jeeda gobolada Waqooyi ama Soomaaliland isagoo la tashanayo madaxda iyo siyaasiyiinta culculus ee markaa Muqdisho jooga taasi ma dhicin hadda Cabdi Xaashi warqadu qoray waxaan filayaa inay tahay sax waxaan filayaa dadaalka uu Cabdi Xaashi wadaa inuu yahay mid saxa marka arrintan waxaan oran lahaa in laga fiirsado ayay mudan tahay ta kale waxaad moodaa maadaama dee sidaan markii horeba soo sheegay ay ujeedada xildhibaano looga keenayo Soomaaliland ay tahay in qarannimadii Soomaaliyeed la ilaaliyo dawladdii dhexe ee la soo celiyo hadda waxaad moodaa in xildhibaanada Soomaaliland magaceeda ku fadhiya aanay Soomaaliland waxba u tarayn Soomaaliya inteedii kalena ay dib ku hayaan oo runtii ay Mukhtar waxaan rabaa Dr. Mukhtarow waxa la isku haysto Cabdi Xaashi iyo marka xildhibaanada gobolada Waqooyi ay diidan yihiin
ما تلاقين الآن باجرتا أو رزارها تلاقين أيو كبحين واي مسا أرنت لنا عكلا أيا لغا فيرين أيا تلاقين كريا ميا لسكو هايستا ما يا وحا لسكو هايستا وحا وقو مهمسان واسيا صدحان وحا ويا قد دان للصوح ولي أي لا ده هاي دولة فدرال كوانو صوح ولي عما فرماتيو إيا مهدي ما تهاي ميد كل سن شرعي إيا الدستور إيا دقان إيا السياسة دي دولة نمو سؤاش واتا jawaabteed nasaan markii hore baydi waxa weeye maya gudidana waa gudi la malmaluqay gudi sharci ku dhisan maaha gudi siyaasad ku dhisan maaha gudi dan qaran in lagu gaaro la rabo maaha waa gudi la rabo inay soo xulaan xildhibaano jeebka lagu shubto si farmaajo uu soo noqdo mar labaad laakiin waa yaa yadeena taasi danta ku jirin sida danta ay ku jirto xildhibaano gobolada waqooyi ka soo gala labada aqalna loo helo waddada ahayd in la maro doktor muqtar aan markii horeba sheegay waxa ahayd in la weydiiyo talo dadka Soomaaliyeed ee siyaasiinta ee maanta Muqdisho jooga ee gobolada ugu weyn ama Soomaaliland ka soo jeeda dadka talo lama weydiin ee sharciina lagu ma dhisin tan ee marka waxa weeyaan wax la iska malmaluqdeen baan anigu arkaa wax soconayaan ilama aha waxayna noqonaysaa in dib loogu noqdo waa yahay mahdi guuleed oo rajar ku xigeenka ah dadka ugu tunka weyn ama ugu magac dheer siyaasiinta gobolada waqooyina kamid ah wuxuu sheegay in lagu isku waafaqsan yahay talagalina ay jirtay Cabdi Xaashina dhowr jir ay ka wada hadleen siyaasadina dhinac kale loo rogay arintaas oo inoo muuqanaysa doktor Muqtaro walaalkay waxa weyn horta deeyin moogtay waa wixii qofku iska rabitaanka shakhsi ku xiran waxna waa wax dastuur iyo siyaasad iyo dhaqan iyo dawladnimo ku xiran marka waxa weeyaan in dawladdu waxay u qaybsan tahay saddex hay'adood hay'adda ay moogtay baarlamaankii maxkamadii iyo fulinto oo farmaajo ka yir wasaaraha Maxamed Xuseen Roble marka waxa weeyaan hay'adda saddexaad ee qof Soomaaliland ka soo jeeda maamula waa aqalka sare oo baarlamaankii kamid ah Cabdi Xaashina waxa weeyaan protocol ahaan qofka siyaasad ahaan meel kursiga ugu sareeya fadhiya marka ay noqoto yani protocolka ama sida dawladnimada Soomaaliya maanta ay u dhisantahay ama dawladda federaalku marka in Mahdi ninkan Mahdi la yiraahdo ra'iisul wasaare ku xigeenka farmaajo magacowday nin la doortay maaha waan in maalintii la doonayo kursiga laga riixi karo sidaa darteed ma oran karo waxan matalaa gobolada ugu weyn isagoo ah Muqtar oo Mahdi Rajaar ku xigeenka magacaabid Rajaare ayuu beesha ku joogaa ee farmaajo ma magacaabin sidaas oo ma dhigna maya waxa farmaajo magacaabay moogtay cid ugu weyn joogta ama Soomaaliland joogto Mahdi soo magacowday ma jirto si sharciyan Rajaaraha iska leh inuu soo magacaabo Rajaar ku xigeenkii golihiisa wasiirada miyaanan ahay way tahay laakiin waxa weeyaan meeshii horta waxa jiraday dawladnimada dawladda federaalku maanta se u dhisantay inaan raacno weeyaan sida ay tahay sida waxyaabaha president iska leeyda ama sida wax loo soo qaban jiray waa in loo soo qabtaa haddii wax laga bedelayna waa in heshiis siyaasadeed yimaada hadda maanta sida wax u dhaceen waxa weeye Mahdi iyo farmaajo ayuun baa digdig intay yidhaahdeen wax iska malmaluuqday ra'iisul wasaaruhuna arrintii unbuu saxeexay taasina wax soconaysa maaha waad arkaysaa qaylada Muqdisho iyo meel kasta maanta ka socota dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka socota Soomaaliland ka socota gudidan la magacaabay maaha mid dastuur iyo dhaqan iyo sharci mid ku dhisan haba yaraatee siyaasad ahaana waxaan aaminsanahay inay waddanka un qalalaasa u horseedi doonto iyo deganaansho la'aan doktor Muqtar aad baa u mahadsantahay waxaan rabaa markaad fiiriso xildhibaanada Cabdi Xaashi marka isaga kaliya ma ahe aqalka sare waxaa kula jira xildhibaano gobolada waqooyi oo marka tiradoodu aynan yareyn sidoo kale waxaa jira xildhibaano golaha shacabka ah oo gobolada waqooyi marka ka soo gala shir ayay Muqdisho ku qabteen waxay dhaleeleen aragtida Cabdi Xaashi iyagoo taageeray gudiga la tashin ay ku yimaadeen sidaa darteed ay yiraahdeen waan ka madax banaannahay Cabdi Xaashi hadalka uu ku hadlayo inaga gobolada waqooyi ka soo galana waxaan diyaar u nahay gudiga Rizara uu magacaabo inaan la shaqeyno sideen isku qabadsiinaa xildhibaanada gobolada waqooyi ka soo gala iyo Cabdi Xaashi oo marka gudoonkii aqalka sare walaalkii waxa weeyaan deesaan markii hore soo sheegay wax kastoo la sameynayo waa in la qabadsiiya ama la waafaqsiiyaa dastuurka waddanka uu leeyahay maanta Cabdi Xaashi xaq uu leeyahay inuu ka hadlo arrinta ku saabsan gobolada waqooyi ama Soomaaliland sababtuna waxa weeye waa nin kursi Soomaaliland ku fadhiya waana nin aqalkiis sare ee gudoomiye waa nin senator taariikh badanna leh runta marka la sheego dalka iyo oo dhan iyo dibaddaba sidaa darteed inuu arrintan ka hadlo xaq uu leeyahay waxa laga yaabaa waxyaabo badan oo la isku diidi karo waxyaabo badan oo aniga Cabdi Xaashi aan ku raacsanayn marmarka way dhici kartaa laakiin hadda markay noqoto arrintan ku saabsan gudidan la magacaabay ani waxaan aaminsanahay inay tahay in gudidan dib loogu noqdo wax laga bedelo
dadka lala tashado siyaasiyiinta iyo dadka aqoonyahanada iyo odayaasha Soomaaliland ka soo jeeda ee maanta Muqdisho jooga in arrintan lagala tashado. Ta kale de waxa weeye waxa la leeyahay maadaama in dowladdii Soomaaliland ogoleyn maanta inay qayb ka noqoto dowladda federaalka oo ay tahay arrintan arrin dhinaca koonfurta laga wado, waxa haboon inaanu madaxweynaha iyo maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo ninkan ay dameesha dhigteen Mahdi in arrintan ay faraha kala baxaan oo sida ay odayaasha loo daayo loo daayo gudoonka in aqalka sare loo daayo odayaasha in Soomaaliland kasoo jeeda ee Muqdisho jooga, la iskuna dayo xataa hadday suuragal tahay in doorashada xildhibaanada Soomaaliland kasoo jeeda lagu qabto malaha Garoowe, malaha Kismaayo ama Jabuutiba hadday ka fursan weydo. Laakiin meel dadka Soomaaliland kasoo jeeda ay access u heli karaan ama ay ka qayb qaadan karaan doorashada in lagu qabto ayaa ila haboon madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajana haddii uu rabo inuu sida ujeedadu tahay xildhibaanada meesha loo soo gelinayo uu rabo in waddankii dib la isugu soo celiyo, in Soomaalinimadii la ilaaliyo, in qaranimada Soomaaliyeed la ilaaliyo, in la isku dayo in dowlad adag oo Soomaaliyeed oo dhexe la abuuro, waxa haboon inuu dadka soo dhaweeyo jujuubkan iyo gacan maroojiskan uu ka daayay iyo waxaan rabaa un 7 xildhibaan oo ay doorto oo aan gobolada kasoo xulo, taas wax soconaya ilama aha. Waaye Doctor Mukhtar, waa maasan tahay. Waxaan rabaa haddii Cabdixaashi arrinta hadda uu ku dhigay guddigiina lasoo saaray soo xulistii xildhibaanada labada aqalna waqtigii gabagaba weeye, Doctor, markaad fiirisho waqtiga doorashada dalka uu galayo aad buu gabaabsi u yahay, miyaynan habooneyn in guddoomiye Cabdixaashi tanaasul uu sameeyo guddiga la magacaabay markii aad dhan u eegto waa dad Soomaaliland gobolada ka soo jeeda isaga uu la kulmo uu la shiro qadiyada ay ku matalaan gobolada waqooyina xildhibaanada ka soo xulaan oo Muqdisho lagu soo dooran karana wada shaqeyn sidaa loo qabto, miyaynan habooneyn si waqtiga haray looga faa'iidaysto, Mukhtar? walaalkay cali, horta waa inaad ogaataa arrintu de Cabdixaashi maaha, arrintu waxa weeyaan guddidan doorashooyinka ee la abuuray ma tahay mid sharci iyo dastuur ku dhisan. Su-aashu waa taa, ujeedadu waxa weeyaan in la helo guddi raali laga yahay oo dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliland kasoo jeeda, dadka Muqdisho jooga ama Koonfur jooga ama Waqooyiba jooga Soomaaliland ha noqotay, ay raali ka noqon karaan intooda badani. Dimuqraadiyaddu waxa weeyaan in dadka majoritigoodu ay tallaabada la qaadayo ay raali ka yihiin ama ay taageersan yihiin. Marka waxa weeyaan arrintan madaxweyne Farmaajo malmaluuqay de wax soconaya maahan, waxay ila tahay in dib loogu noqdo arrintan, waxay ila tahay in arrintan laga wada tashado, waxay ila tahay in la ballaadhiyo wada tashiga in la dhegaysana Cabdixaashi iyo ragga meesha jooga talada ay soo jeedinayaan. Ta kale waxaad sheegtay in waqtigii gaaban yahay in guddi la magacaabo, walaalkay waqti dheer uma baahna haddii daacadnimo Soomaalinimo waddananimo iyo dastuur lagu soconayo in guddi la magacaabo saacada gudahood baa lagu heshiin karaa, la samayn karaa ama maalin ama laba. Marka anigu waxaan malaynayaa in arrintan dib loogu noqdo inay tahay mid lagama maarmaana Doctor Mukhtar, waa maansan tahay balbaluuqo maanta la sameeyaana ma soconayaan haddaan laga heshiin walaalkay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku cusub yahay, dhowaan ayaa la magacaabay xukuumaddii hore markii kalsoonida lagala noqday, isagaana sharci u leh inuu soo magacaabo guddigan doorashada sida hadda lagu wada heshiiyey wuu soo magacaabay. Danta khaaska ah ee ra-iisul wasaare Rooble uu ka yeelan karo inuu guddigan si isdaba marsan oo raalli aan laga ahayn uu ku soo dhiso maxay tahay sida hadda ku muuqanaysa? wallaahi niyow, anigu runtii de ra-iisul wasaare cusub aqoon badan uma lihi, nin siyaasadda ku cusubna weeyaan saadad ba sheegtay, anigu malayn maayo inuu runtii awood badan oo siyaasadeed ba ra-iisul wasaare uu ku leeyahay arrintan magacaabida. Anigu waxaan aaminsanahay arrintan in xafiiska madaxweynaha laga soo malmaluuqay oo ay tahay arrin farmaajo uu wato ujeedadeedlaakiin Doctore, wax caddayn hadda ma hayno soomaaha in xafiiska madaxweynaha arrintaascaddaynta aan u baahanaynahayn inuu maaragtay Mahdi meesha ka hadlaya, maxay tahay walaalkay? Mahdi waa siyaasi kasoo jeeda gobolada waqooyi, xaq wuxuu u leeyahay sida ay wax u socdaan haddii uu ku qanacsan yahay inuu ka hadla, miyaynan ahayn? maya dee ra-iisul wasaare ku-xigeen dabcan dastuurkaasiinaya meeshiina uu fadhiya waanu yahay taa muran kama taagna, laakiin waxa muranku ka taagan yahay waxa weeye oon mar walba ku celcelinayaa, guddidan la magacaabay la leeyahay doorashooyinka xildhibaanada Soomaaliland bay maamulaysaa ma tahay mid sharci ku dhisan, ma tahay mid dastuur ku dhisan, ma tahay mid siyaasad ahaan la aqbali karayo, ma tahay mid dadka Soomaaliland kasoo jeediya odayadeed iyo xildhibaanada intooda badan ay raalli ka yihiin? anigu waxaan filayaa jawaabta su-aalahaas oo dhamm inay tahay maya. anigu waxaan aaminsanahay in xildhibaanadan guddidan xildhibaanada soo xulaysa dib loogu noqdo, lasoo dhiso guddi laga wada raalli noqon karo ummadda Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid cid kasta ahaatee ee danaynaysa arrimaha Soomaaliland iyo midnimada Soomaaliya wax laga weydiiya ayay ila tahay.
waxaan sidaan markii horeba tibaaxay waxa weeyaan markii dowladii xasan sheekh gudoomiyaha ama golaha shacabka mudane maxamed cismaan jawaare ayaa arrintan maamulayay waxay ila tahay in maanta oo isagoo la tashanaya dee maarata dadkii siyaasiyiinta aqoon-yahanadii odayadii xildhibaanadii markaa joogay rag uu la tashanaya waxaa ka mid ah jaamac axmed jaamac waxaa ka mid ah general maxaa la yidhi jaamac maxamed qaalib rag caynkaasoo fara badan ayaa jooga magaaladii maxamuud jirdaa meeshii jooga markaa raggaasoo dhan in lala tashado tala la weydiiyo xildhibaanada jooga tala la weydiiyo senatka tala la weydiiyo la yidhaahdo waa sida inuu guddi laga wada raali yahay aan usoo abuuri karnaa in laga shaqeeyo ayay ila tahaydoctor mukhtaar caynaanshe waxaan rabaa adigoo aada u mahadsan miyaynan habboonayn in fikirka xildhibaanada golaha shacabka haddii ay noqon lahayd iyo aqalka sare xildhibaanada ku matala gobollada waqooyi iyagu in ay mideeyaan hal cod yeeshaan oo hal saf ay ka soo jeestaan haddii guddigan sharci loo maray iyo haddii si sharci daraa loo maray inay kala caddeeyaan innagu haddii aan nahay siyaasiyiinta labada aqal ku matala gobollada waqooyi raalliyaan ka nahay iyo kama nihin waddo la gartay ahayd laakiin haddii qaybo ka mid ay hadleen qayb kalena ay difaacday sidee xalku noqonaya doctor mukhtaar horta walaalkay da nasiib darro waad ogtay soomaaliya meel kastoo la joogo siyaasaddu waa la kala qaybsan yahay waa la isdiidan yahay dhulkan aan joogaba dowlad afar xisbi ka kooban ayaa xukunta marka in laysku maan dhaafo arrimaha qaarkood wax lala yaabo maaha dimuqraadiyadda sida laleeyahay waa massive business ama waa wax laysku diiddiido marka aniga dhib weyn iguma hayso in maaragtay fikirro kala duwan laga yeesho arrinta ku saabsan soomaaliyan ama siyaasadda soomaaliya guud ahaan laakiin arrinta aan mar walba ku celcelinaya waxay tahay walaalkay cali doorashadan guddi abuurkan guddida doorashooyinka ee laleeyahay soomaaliland ha maamusho ma tahay mid sharci iyo dastuur ku dhisan sidaan dhowr goor ku celceliyay waxa weeyaan maya mid raalli laga yahayna maaha marka waxa weyaan hadda maxaynu yeelaa anigu waxaan odhan lahaa guddidan ha lagu noqdo ra-iisul wasaaruhu dib ha ugu noqdo ha la tashado madaxweynaha cabdixaashi ha loo yeedho ha la yidhaahdo aan abuurno guddi dadkoo dhammi ay raalli ka wada noqon karaan intooda badani at least markaa guddidan marka la abuuro ayaa laga fikri doonaa in markaa xildhibaanadii lasoo xulo laakiin haddii uu nin kastoo markaa xukunka hayaaba uu isagoo guddidu doono iska abuurto dee socon mayso ta kale madaxweyne farmaajo isagu waa madax musharax madaxweyne oo reer wuxuu rabaa inuu tartamo xaqna uu leeyahay marka waxa weeyaan dee waxaa loo baahan yahay political neutrality inuu meeshii ka dhaco sidii uu xasan sheekh sameeyey waayahay dhexdhexaadnimo ay ka dhacdo waa mahadsan tahay gabagabadii aan joogaa gabagabadii aan joogaa doctor mukhtaar haddii sida hadda ay wax ku socdaan ay waxba aan laga bedelin dowladda gaar ahaan xukuumadda ay ku adkaysata guddiga ay soo dhistay inay waqti ku bixisay shaqayntoodii iyo shaqadoodiina ay dhowaan bilaaban doonto sida nagu maqaalaa guddiga doorashada ee xildhibaanada gobollada waqooyi iyo dhammaan gobollada kale in dhowaan la xarayn doono maadaama waqtiga gabagabo uu yahay eedda iyo fikirka gooniga ah ee cabdixaashi ragga uu hogaaminayo gobollada waqooyina dhanka ay taagnaadaan xalka muxuu noqonayaa haddii labada dhinac xal aan la helin oo dhinac labada dhinac la kale istaaga gabagabadii doctor mukhtaar dee su-aashii waxa weeyaan waa in xal la raadiyaa saaad sheegtay walaalkay xalkiina wuxuu ku imanayaa in arrintan dib looga noqdo la wada tashado guddida la ballaadhiyo dadkan jeebka lagala soo baxay ee aan soomaaliland matelin ee aan ciday matelaan jirin ee magacyadoodun meesha lagu qortay dadkan in meesha laga baabiiyo dad macquuloo la garanayo dad awood siyaasadeed leh dad soomaalinimada danaynaya dad dhaqanka iyo siyaasadda iyo dastuurka soomaaliyeed ilaalinaya sharafna bulshada dhexdeeda kule in meeshii la keena weeyaan laakiin haddii nin layska magacaabun uu qof jeebka kala soo baxo dee walaalkay waxaasi wax soconaya maaha xildhibaanada dadkaasi soo xulaana xildhibaana soomaaliland mateliya maaha soomaaliland wuxuu taraya ma noqonayaan soomaaliya inteedii kalena wuxuu taraya maaha sidaan markii horeba sheegay xildhibaanada laleeyahay soomaaliland bay kasoo jeedaan soomaalilandna waxba uma taraan soomaali weyna dhibaatay ku hayaan marka in arrintan dib looga fiirsado ayaa wanaagsan mukhtaar caynaanshe siyaasi soomaaliyeed oo wax badan falanqeeya siyaasi kasoo jeeda gobollada waqooyi wax badanna og siyaasaddana aada u dhiraandhiriya kana warqaba xaaladda siyaasadeed ee dalka oosla norway ayuu ku sugnaa soo xulista guddiga magacaabidda labada gole ee aqalka sare iyo weliba golaha shacabka ee xildhibaanada labada aqal ee gobollada waqooyi ee uu soo xulay wasaaraha cabdixaashi rag uu hogaaminaya kasoo horjeesteen ayuu ila falanqeynaya doctor doctor aad baad umahadsan tahay aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkay habeen wanaagsan habeen wanaagsan aad baad umahadsan tahay waayahay aad buu umahadsan yahay doctor mukhtaar caynaanshe oo norway markaa nagala soo biiray oo qadka skype-ka ku jiray falanqaynta koobneed uu inala sameynayay
daawad yaal waxaan rabaa inaan halkaas ku soo ekeeyo barnaamijka diiradda shabeelle anigoo cali cumar cabdallah barnaamijka soo saaray isku dabaridka barnaamijka waxaa igala qayb ahaa maxamed cabdi carab yare intaan barnaamij ceenkan oo kale aan ku kulmi doono inagoo isku wada duuban assalaamu calaykum waraxmatullahi وبركاته.